gudoomiyaha baarlamaanka galmudug doctor maxamed nuur gacal xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka galmudug ganacsato waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gaalkacyo ayaa ka qayb galay kulan lagu muujinayay horumarka tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gobolka mudug sidoo kalena lagu dooranayay hoggaanka iskaashatooyinka beeraleyda gobolka kaao lagu qabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kulankan oo gacan weyn ka geystay taabagelintiisa gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraleyda iyo wax soo saarka baarlamaanka galmudug maxamed xuseen tahliil ayaa waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha doorashada hoggaanka beeraleyda gobolka mudug doctor saciid maxamuud jimcaale waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka. munaasabadda aan maanta isugu nimid waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad ku cusub gobolkan, laga yaabo inay gobollo kale Soomaaliya ka jirto laakiin gobolkan waa ku cusub tahay. Waxay tahay gobolka mudug oo maanta laga dahfurayo iskaashatooyinka ama ururka beeraleyda gobolka mudug. Kulankan ayaa intuu socday lagu doortay hoggaanka iskaashatooyinka beeraleyda gobolka kadib codayn ay sameeyeen guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka, iyadoo halkaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaana loo doortay gudoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Cali Cabdul Aadan Daacad, halka gudoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadan Xusuley. Cali Cabdulaahi Aadan, gudoomiyaha cusub ee guddiga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka mudug, ayaa isna ka hadlay madasha. Waxaan mar labaad u xaqiijinayaa iskaashatada beeraleyda gobolka mudug inaan ula shaqeeyo si daacadnimo ku jirto. Midda kale waxaan rabaa walaalkay maxamed maxamuud qayre oo ila tirtamayay nin guulaystay ma jiro, nin guul daraysayna ma jirto. Hadafka aan lahayn waa inaan kor u qaadno wax soo saarka beeraleyda ama beeraha gobolka mudug, hadduu asagu hayo iyo haddaan anugu hayaan isku mid baan nahay. Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka galmudug, waxgarad, ganacsato iyo qaybaha bulshada, kuwa oo soo dhaweeyay qorshaha horumarinta tabcashada beeraha iyo wax soo saarka oo ah kuwa aan horay mudug looga aqoon, ayaa waxaa gulanaadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha galmudug axmed nuur xaaji iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug doctor maxamed nuur gacal. Waxaan diyaar u nahay insha allah inaan la shaqeyno guddiga iskaashatooyinka ama gudoomiyaha iskaashatooyinka iyo guddigaba. Waxaana leenahay reer galmudug haddii shaqay la dhihi jiray beera ma laha, maanta cid walba indhaheeda ay ka muuqataa waxay leedahay galmudug beero, waxayna dooratay guddigii iskaashatooyinka hogaamin lahaa. Waxaa sharaf noo ah in aan u dabaaldegayno beeraha iyo baadka iyo horumarka galmudug. Waxaan rajaynaynaa insha allahu sanadka soo socdana carwadii iyo bandhigii inaan u dabaaldegi doono hadduu alle idmo iyo guulihii iskaashatadu ay soo bandhigtay. Waxaan u hambalyaynayaa gudoonka cusub ee la doortay iyo madaxda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.